wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka waxaan ku soo dhowaynayaa cisbitaalka degmada Sabowanaag. Wasiirkii labaad ee halkan yimaadaa tahay waan kugu soo dhowaynaynaa wasiirkii hore Xasan Ismaaciil, allah xifdee, wax fiican mo cisbitaalka uu furay, isagoo raba inuu magaranaysa la qalabeeyo ayaa uu xilkii ka tegey. Idinkuna imakaa joogtaan in halkii ka seeba qaadaan baan idinka codsanayna insha allahu. Hay-adani imaka ilaa muddo 6 bilood ay seefba gacanta ku haysay oo shaqaalaha gunnadooda iyo wixii la halmaala qabanaysay, waxaan codsanaynaa inaad wasiir hay-adda nagala hawlgasho si ay u sii wadi lahayd ka shaqaynta cisbitaalkan iyo in ay accelerate garayso shaqada. Sida Nimco inoo sheegtay inanta caafimaadka halkan joogtaa, waxyaaba fara badan baa ka dhiman. Waxyaabaha waxaan codsanaynaa in lasoo dhammaystiro inuu dhakhtarkani noqdo dhakhtar u adeega deegaankii aynu soo marnay. Wasiir, waxaad og tahay inaynu ka nimi imanka wacay soodane waxa weyn galbeen bari u xiga Sabowanaag, waxaa xagga inoogu xiga tuulooyin fara badan ilaa 150 kilometer masaafo ah weeyaan, masaafada dadka ku nool ilaa 100 kun oo qof weeyaan. Marka dhakhtarkana u ah meesha looga adeego, marka waa dareemi karaysaa dadka intaa leeg ee ambalaas lahayn ee dhakhtarkooda caynkaas yahay inay dee wax fara badan ka dhiman yihiin. Marka insha allahu dee qaran dhismayeenu nahay in maalinba maalinta ka dambeysa wax isbedelaan insha allahu waan rajaynaynaa. Xaggan lasoo eegana aad baan rajaynaya inta xukuumadan Muuse Biixi Timi waxyaaba fara badan baa isbedelay oo bal reebtayaasha tagiyo xidhi wax fara badan baa isbedelay insha allahu. Imakaana wasiirta inaad indhaha ku aragto caafimaadka baahida jirta inaad wax ka qabato insha allahu ayaanu rajaynaynaa oo kugu soo dhaweynaa adiga tiimkaagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saacad wasiir, madaxda degmada aad iyo aad iyo shaqaalaha xarunta caafimaad aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu soo aragno qahayga kusoo aragno xaqiiqada dhabta xaruntooda caafimaad. Saacad wasiir, sidiin filaynay markaan warbixin inoo imanayna markaan arkayna faraq baa kala dhaxaynaya xaruntu sidaan arkaynaba baahiyaad badan bay qabtaa. Waynu baahanahay insha allah markaan codso wasaaraddii tagnaa inuu ka hawlgallo ay uga horreyso xagga deyrka, hubinta xagga shaqaalaha oo shaqaalaha inoo rajisgareysan shaqaalaha inoo diiwaan gasha. Dhakhaatiirtii kama muuqato, xarumihii aynu maca soo maraynay kamay muuqan. Marka waa mid aynu sixi doono. Xagga kale inuu ka caawin inuu xagga dhismaha in lagu daro miisaaniyada sanadka soo socda wixii laga caawin karo. Iminka ahaana wuxuu taagan yahay stageka referral hela center oo cisbitaalku waa capacity buu leeyahay, level buu leeyahay. Marka iminka level wasaaradda hadda inuu taagan waa referral hela center. Marka dee sidii loo kobcin lahaa unbaa falogeed inoo taalaa. Iminka ahaana wuxuu degmada u baahan tahay in qiyaamo si uu uga warhayo degmadii iyo wasaaraddiiba isugu xiro in dhakhtarku dawo ku maqnaado may ahayn maanta. Marka intaas masle wada waa meelaha laga sixi karayo. Hablaha dhiirigelinna waan ku faraxsanahay shaqada fiican ay hayaan iyo guddoomiyahaba halka kaga sii wada leenahay. Wixii maalinba dee wixii xiqimowada buuxin sida kale daada wasir inta kale ku dari doonaa waan kaaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمتي مركو هرواد السلام إياه أنا